madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wefdi ka socda dalka Jarmalka oo hoggaaminaysa safiirka waddanka Jarmalka u fadhida waddanka Kenya iyo isla markaana uu weheliyay ku xigeenkeedu kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay wefdiga ka socda dalka Jarmalka oo ay ku weheliyeen wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kayn Axmed ayaa diirada lagu saaray arrimo badan oo salka ku haya xiriirka labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jarmalka ka dhaxeeya waxyaabaha kale kulanka lagaga wada hadlay ayaa waxa ka mid ah dardargelinta iyo kordhinta deeqaha Jarmalku siiyo Soomaaliland kamida dhalinta mashruucyada horumarineed ee dawladda Jarmalku ka wada gudaha Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo biyuhu arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliland iyo Jarmalka waxbarashada iyo kalluumeysiga ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaana uu kulankaasi ku soo dhamaaday isfaham buuxa iyo guul